السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيارت شرفت بضن عفما تاما فرحاد ينولون أكسن باندين رجينيا ننكني وحاولي هاي هوايان إلا سوقور صدايا وعرماليا أيان نسكور سني هوايان إذي وحيقون نقطي بكرا إسلا مركا حبين كي بكرا دو مركا وشباي ديك باكيمي حنون يارباتنا ويدريانتين لكن waxay ii sheegtay ninka ay iskuursadeen inay qudbasiray isku qabeen dhowr usbuucna ay wada joogeen gogol iyo galmaan ay sameeyeen anigana habeenkan koobaad ee aanu isaragnay ayaan bikra jabiyay bikra ayay ahayn su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan buuri bikradu duma u soo noqon kartaa oo xuubka bikradu duma u samaysmi karaa waxaan aamini waayay buu yidhi oo waliba aan ku yidhi na hadii lagu soo qabay oo lagu guursaday bikra ayaa tahay ee si arrintani u suura gashay dee ninka malaha gogolba maydaan wadaagin baan ku yidhi buu yidhi ee keliya waa isku tagteen oo waa istaataabateenuun maybay tiri ee habeenahabaan la soo hurday oo aan la seexday oo si kasta oo xaaladaasi ay tahay waanuu samaynay ee ma garanaya halkay wax ka jiraan arrintaas ayaan doonayaa buu yidhi inaad bal ii soo faahfaahisaan haddii aynu jawaabtiisa ku soo dhowaano xuubka bikrada haddii uu jabo ma soo noqdo se laakiin waxaa xilliyada qaar dhacda qaabka uu furan yahay ee uu furmaa inay kala duwan tahay sidoo kale berta uu yaalaana inay kala duwanaan karto oo waxay ku xidhantahay haweenayda qaabka uu jidhkeedu yahay ninka qudhiisa way ku xidhnaanaysaa xubinkiisa taranka awooddiisa iyo dherarkiisa iyo ballaciisa intaba way ku xidhnaanaysaa way dhici kartaa ninka haddii xubinkiisu saayid u yahay isagoo haweenayda la godlooday oo gogol ay iskugu yimaadeen inuu mararka qaar gaadhiba waayo ama haddii uu gaadhay aanu qarxin sababtuna xuubka bikrada haweenka marka la guursado waxay ku qaadan kartaa ninka sida isagoo awooddiisa ay ku xidhan tahay inay mararka qaar maalmo ay la dhaafto ama xadda ay gaadhaba ilaa bil kale barhkeed ay tagi karto marka weli isagaan qarxin bikradii laakiin haweenaydii ay isku tagayeen ayay dhici kartaa inay marka ay kala tageen oo sidaa weli haweenaydii bikra ay ku tahay sidaas ayuun baad u ogaan doontaa laakiin xubinka ama xuubka bikradu mid dub u soo samaysma ama dub iskugu dhega ilaa hadda inta la og yahay maaha haddii aanay dadku waxyaabo kale ama haweenaydu aanay waxyaabo kale samayn waa laga yaabaa xubinkeedu inuu soo ururi karo ama markaa inay cayilka iyo qaybta haweenayda sida jidhkeedu isku bedelay in wax yar ay iska bedeli karaan se laakiin haweenayda haddii la bikra jabiyo sidaa lagu bikra jabiyey ayay ahaanaysaa intaas ayaynu ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshada kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu